tahay kolley waa aragtidaada aqoon yahan laakiin dhinaca kale markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee maanta ku jirta waxaa tiri siyaasadda markaan annaga nahay dadka taariikhda darsay ama bartay waxaan u baahannahay inaan isku xirno wax tagay iyo wax taagan maanta tagtadii shalay iyo taaganta maanta maxay iskaga keen wax badan wax badan wax badanaad taagan mar walbana wax dhacay fiiri taariikhda mar walba wax dhacaya waa wax hore usoo dhacay soo noqnoqonaya marka taariikhda dhan maxaa loo dirsaa loo qoraa waa in cashar laga barto waa wixii hore oo dhib kugu dhacay inuu iskugu soo noqon waa waxyaabaha ka fahmayso caqli xumo soomaalida adduunka ayaaban haddaad la sheekaysata ajnabiga kale oo soomaali dirsay iyo afrikaanka xataa haddaad la sheekaysata iska daa kuwan kale iyo ayaa waxay kuleeyihin war miyaan caqli jirin waddanka ayna leeyihin annagana weydiinayan war dadkan miyaana caqli u dhalan waayo qof meeluu ku jabay oo uu shalay lugta uga jabtay in maanta lugta kale ay ka jabto macnaheedu waa maxay waa caaqnimo marka taariikhdiinni iyo dhibka aan soo marnay 30 sano oo halaaga lagu jiray 21 sano ka horreysa madaxa layska soo dulaystay oo dadka fikradoodii inay cabiraan loo diiday oo xabsiyo la geliyey wax la laayo noqday wax jabhado u cararay wax cashar oo aan ka baranay oo aan maanta qarankeena ku saxan karno ma hayno siyaad barre mar kasta oo lasoo hadal qaado qoraalada dib loo fiiriyo weji xun baa sawiran maxaa weji wanaagsan looga waayay iyadoo af soomaaliga la qoray iskuulaad fara badan la dhisay wax uun horumaroo fara badan ay jireen hadaa akriso 11 October articlki aan qoray oo aan ku xusayay konton guuradii kasoo wareegtay military regimeka waa xusay in wax wanaagsan bilowga hore la qabtay oo dadaalay fiiri maxamed siyaad baraha qofku wax wanaagna waa leeyahay xumaanna waa leeyahay laakiin taariikhda waxay qiimeynaya maxsuulka u dambeeyay waxa ka dhaca maxsuulkaaga u dambeeya lagu qiimeynaafiiri islaamkana waa saas islaamka haddaad akrisay taariikhda islaamka hadduu alkulista ahaan jiray asxaabta waa ogtahay qaarkood ragooda waaweyn kuwa qamriga cabi jiray marka dambena dee noqda kuwa hogaamiyaasha u waaweyn asxaabta marka maxsuulkaaga u dambeeyo ayaa lagaaga qabanaa haddaad markaagii hore wanaag samaynaysay aad qamri cabi noqotay taasaa waxaad odhan nasaqaysay ceebtaada moogtahay marka maxamed siyaad barrow markuu meesha yimid waa dadaalay tabartiisa waa dadaalay marka waa la marin habaabiyey sidaan isleeyahay markaan darso dee dad baa waa ogtahay dhibka ku dhacayo asaga iyo in badan oo lamid a oo farmaajahan hadda lafirkeeda haysta wax ka mid a qofku isagoo xataa good intention lahaa inuu wanaag sameeyo ayaa kursigaas uu ku fadhiyo siduu ku haysan lahaa ama kusii fadhin lahaa aborjunistigiisa daraaddeed dantiisa keliya inuu ka fikiro ayaa waxay ka marin habaabine inuu qaranka usii shaqeeyo ama suug ku socdo wax kusii wado kanuu hadda meel weynba kama bilaabin farmaajahan iyo maxamed siyaad waxay kula duwan yihiin kanuu hadda the same time oo meesha yimid 23 February waa fahamnaa annaga in meesha u socdo markuu magacaabo ninkii soma oil madaxda u ahaa oo prime minister ka dhigtay in jihaan la galayo n g o iyo waddanka in lagu xukumi doono laakiin maxamedku markuu yimi maxamed siyaad shaqada koowaad meesha ka bilaaba maxay ahayd 14 mutacalimiinta waddanku isugu wacay dalka jooga soomaaliya 14 ugu labeen sanaa uu kala baxay waana kuwa aad maqlaysa hadda oo wax walbo la sheego oo laga sheegayo bilowga hore oo lagu leeyay bacad celinaa la sameeyey intaa wax laga qabtay inta nimanka caqligaas ku keenay ahayd silaayi ayaa ku jiray iyo maxamuud geele cilmi dhorwaayo ninki ugu horreeyay b h d qaataa ku jira soomaaliya rasan calimire raggaasay ahayen b h d ninkii ugu horreeyay princeton kale yimi marka dad saas uga ahaayeen waddanka hagaaji laakiin maxaa dhacay isla marka waa kala tageen hal sano lama gaarin marka saddexdii rasan calimire uu ku jiray maxamuud geel iyo isaga asileen maanta u imaano marka waxaa tiri bilowgii hore siyaad barre rag fiican oo wax la xuli karayo aqoonyahana ayuu kaag dhawaado wax la saxayay durbadii waxaa tiri 23 bisha febraayo marka xasan cali kheyre la magacaabay baa tiri dalka meesha u socda waan ogeyn tuhunka xasan cali kheyre ra-iisul wasaaraad ka qabta muxuu ahaa fiiri waxaan filaynay isaga obama hadda markuu meesha qabto ogtahay wuxuu xushay john biden oo isaga ka khibrad badan kana horeeyey waxaana kana daaweynaa waxaana la hagaajin karaa moogtahay annaga waxaan islahayn farmaajuhu wuxuu xulan doonaa nin isaga ka khibrad badan kana aqoon badan for example dr badio oo kale in aqoonyahan weyn oo mutacalim waay waddankana darsaya dibashiintiisana muddo dher kasoo shaqeeyay ma aha wax la jeceliya wax la necbiya laakiin nin hagaajin kara oo ama doctor cabdinuur oo kale iyo doctor afyar oo kale iyo dad noocaas ah oo waddanka u baahan yaha jiro caqliga waddanka ah iyo maskaxdiisa laakiin nin lagu tuumaayey soma waddanka waddan baaba'san oo burbursan oo aan magaalada muqdisho iska warhayn oyal gacanta gelinayay saliido in laga baamushtaro waa wada arkaynaa inay tahay waxaa siyaasadda loogu jiraa inay tahay marka wax laga macaashayo waa brokership yani waa dulaalnimo marka dulaalnimo markii dulaaliin siyaasadda lasoo geliyey oo prime minister iyo wasiire ay noqdeen dee qof walbo caqli iska daaya cilmi caqli xataa uma baahno qof kastoo u jeeda hadduusan caadifad ka fiirinayn oo iyo jacayl iyo nacab
وجدا إنه وضعك مرحلة من جلوانة قلي واحد one single institution innovative ما أنت مجرو اللي سميه سموه رواندا يفيرك وأقري Ivory Coast وضم ضبوري وضم بربوري وinstitutions دي محمد سيد برلوق وضع دي معرفته ليه هو تعاون